kulanti wacan wanaagsan idilkiin basalaan akhyaartana daawanaysay meel aad joogtaan ba kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena garwaaqso oo aanu kaga hadli doono hidaha iyo dhaqanka iyo waliba suugaanta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu caanka ku yahay daawadayaal bulsho kasta oo kamid ah bulshooyinka adduunka inkasta oo ay yihiin reer bani aadam haddana waxay leeyihiin wax bulshada ka duwan amaba lagaga baadi sooco bulshooyinka kale ee adduunka waxyaabaha ugu mudan ee bulsho ka duwi kara bulsho kale waxa ka mid ah hidaha iyo dhaqanka bulshadaasi leedahay iyada oo aan la yaabahayn in la arko bulsho isku dal ah oo leh dhaqamo kala duwan iyada oo waxa ku dha ee mideeya uu yahay dalka ay ku wada nool yihiin daawadayaal barnaamijkeena garwaaqso ee toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa qaybo ka mid ah dhaqanka iyo hidaha bulshada reer Soomaaliland ay caanka ku tahay qaybta ugu horeysa barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa hooyo dhaqanyaqaana isla markaasina caan ku ah farshaxanimada samaynta agabka hidaha iyo dhaqanka haddii ay noqoto cawska aloolka dhigta iyo udubka iyo guud ahaanba waxyaabaha aadka u tirada badan ee aynu isticmaalno marka loo eego dhanka dhaqanka hooyo Suleekha Cabdillaahi ayaa inooga warramaysa bal hadda dhaqankii hore iyo siduu u wanaagsanaan jiray mudana in dib loo soo celiyo hadday noqoto agabkii iyo sidii aynu u isticmaali jirnay marka dhaqankeenii hore waxaynu u dhigno manaynaan arag wili lamana soo saarin haddana casriya la sheegaa dhaqankeenii hore sidii aad u eegtaba aad u qurux badan oo inaynu ku camal falla iyo inaynu ka daba tagno labadaba waajib u leh waxaana maxay ahayd imika jira maxay ahayd sida aad arkayso inaad ku jirto gurigii hidaha iyo dhaqanka anu hidaaya dhaqankan ka shaqeeyo in badan daba taagnaa dawaadiga arkaayo saacadda soo gashaabay lula ku qabanaysaa dheerigii oo dabka saaran dhiishii oo ag taala alxamdulilaah koorihii geela lagu wareysan jiray oo kuwana waxyaalo badan baad imika indhaha ugu arkayaan aqal soomaaligii oo isku hoos jira oo aad arkayso inuu aqal kale hoos duuban yahay aqalkadii ugu soo gashay dhaqamaryaheenni dhaqanka oo meesha yaalla wax badan baad imika indhahaagu ay arkeen marmanayaa nimcooy ma u baahanahay in aynu helno xarumo dib loogu soo nooleeyo dhaqankeennii hore goobahaasi aad bay muhiim u yihiin berdhowita waxaa lii sheegay inaan dibadda ka timid oo samaysay oo magaceeda laygu sheegay sahra halgan in goobaha la sameeyo aad bay u fiican yihiin waxyaalaha taariikhdayno ah waxyaalaha aynu kusoo dhaqmi jiray waxyaalaha aynu dadkeenniiyo waalidkeen ka daba taaganahay waxyaalaha nadiifta ah waxyaalaha diinta islaamka ku sanaysan waxyaalaha sharafteennii ka mid ah waxyaalaha aqoonsigeennu ku xidhan yahay waxyaalo badan ayaa maxaan kugu yihi dhaqankeenna uu inoo soo jiidi karaa amaba maxay haydeen cid waliba ay dhaqan u leedahay marka anu waxaan jecelay dhaqankeenna inaan ku camal fallo aniguna hooyada gargaaraysaan ahay diyaar baan u ahay meel kasta oo dhaqanka laga sameynayo inaan diyaar u noqdo daacad u noqdo ayaan jecelahay hooyo Suleekha Cabdillaahi waxay tixiya tiraaba ku muujisay qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay hidaheenna iyo dhaqankeenna oo mudan in la barto dibna loo soo celiyo anigu maxay ahayd meel kasta marka la wada joogo haddaan xitaa ka hadlayo waxaan ku soo darsadaa halka dhagiyo ka mid ah maxay ahayd hidaha iyo dhaqankeenna halka dhagiyada waxaa ka mid ah hidayaalaan leeyahay ayaan haybka dhigayaaye werinuu hiduu qaaliyahay qaranka weydiiya
إمكال عيناني على كقيمة يولو وذا أقادينو على كينو محيدي ونكسية مد ولد مضاي في عن طاي ونكعود وين ليو قيلا عنا لاغا مالو عوسكي يو ديكتا ساناني قو عادو لها مركا عوسك وكا صوت دوابا سمايني يدب تيدا بساري ووا سمايني مكو اسكتشو قانا سمايو سيدا ألا يقو قيا يوحن كوري قيد قاي مكا ساو قوضو أنا كو سمايستا وغرغي قد حسان كو سمايستا حل لغان سلاوات هليلي سابا دمر كومو وريغا ما انتا انا شقا تاقين مدار كان كوي بيا مهراتي يغا فران تهي خطر واحد جعلي ساعد دان شوغا بينا دا عوسكي غايس كسمايستا وادغا عركاي ويسكو تشوغنا وادغا عركاي مار با كسمايستا يو مار دو مات تشابتو حشيش ما يالتو ملما وايو ويدي بسان يسايا سوقاي تالا ما سوق قران لكي ويدي بسان دانكا كالي مركا ديكتو سوغان تو وحي قيب كاتهي دقن كينا داد كيني هوري مركا اي هاول مالميد كودة كوكو دي جيران وحا جرتي سوغان الدبا سعوتي او اي اديك سان جيران واتن هو يسوليخا عبد اللهي او انوغا ورنتا انوغا او وقت غاسي لكولاني ايو او عوسكي درير نيسا اما با سماي نيسا إن اللهم صل على محمد وحكا ستوي قبن جيران هاي سايل هايد مركا نيلا تبا سعودان هاي سبايل هايد markay dhaanka wadaan hees bay lahayd markay cawska sameynayaan hees bay lahayd markay aloolka wadaan hees bay lahayd markay kibada wadaan hees bay lahayd markay allahum salla ala muhammad ay sameynayaan in maxay hayday ay sameynayaan arooska hees bay lahayd markay cawska markay gabadhu ka heshaa ma ku shuucday sameynayso waxay oran jirtay cawskan oo sabool diido allah waan soo qalago dhegineey صدون لغو غو باي عيني او يا سمي يا لغو وران ايو يا لاي او يا لاي هل كاسي مرين جري ماركا محاي هاي داي كبد وي دادين جرتي وحولين جرتي ان يعني هين نمان جيلي قب حيني نانتا او ماركا جيلي ايو ويو حاسا قيمة بدنا ان ان كستي دايم كبا قيمة بدين دي محاي هاي داي سكرون لور رغو يو لعاك تي جيلا وحنا مانا يا لعاك تن هدايلا دلغو كالقادان ايو ايه كا ديغان تخاي ماركا انو ماركا نو يمكو بحوش يغنين دقان هانكو عاد لينا وحنا كوني لانا هبلا هدايلا ده هوغا تومين هدية دقان كي وحرا هبلا تبون وارو جو هبلا جيلا نا كبحي يا ماركا انو وان وانينا نمانكو وحبا نوش يغنا هدايلا دو يمكا جيد وينو اللو اين محاي هاي داي وحو ها جيد وينو اللو يسوكو صغلو افكار لغا حرو ستاقل كو كاللو صغلو qolada baanaysa halka ka hadasho ninku farta taago markuu doonayo inuu hadlo waxaan kugu wadi waxyaalo badan oo dhaqankii hore loo lahaa ayaa la bedelay laakiin dawladda iyo Cabdullaahi Maxamed Daahir oo ku guubaabinayo inuu dhaqanka wax weyn ka qabto kana qaban doono shaala oo ah firid firfircoon oo wasiirnimadiisa maxay hayday u qalma aan jecelahay waliba inuu maxay hayday deexil iska saaro in hawlaha uu isagu magaca ku leeyahay in goob loo sameeyo goobta qurux badan xataa la xuxda imka la dubanayaan la xuxdi hore la duban jiray ahayn cuntada la karsanayaan cuntada ahayn waxaan ku guuri waxa la sameysanayaan wixii hore ahayn hooyo sulaxa waxay isbarbardhig ku sameysay agabkii waqtiyadii hore lagu seexan jiray amaba la googlan jiray iyo waqtigan casriga ah alaabooyinka la isticmaalo halka imkaynantu leeday alaabta china laga keenay idig cawskan oo kale lagu seexan jiray google baa la oran jiray oo kan waa kii lagu seexanayay maya kii lagu seexanayay kii la dhisanayay xariirta ha kan laakiin google baa lagu seexan jiray barta cas lagu ma sameyn jirin kala googlanayay taamada uu buu lahaa taamada markaas furta kama muuqanaysa ta cas laakiin way ka muuqansa waa cadaanaya taamada markaa kama muuqanaysa marka waxa la oran jiray google ka martida iyo google ka haajiga iyo google ka reerka iyo google ka odayga intaas la oran jiray marka maxay hayday in loo dhigo maxay hayday odayga tiisa la dhigo ee tamartida la dhigo ee taxaaska la dhigo ayaa laga sameysan jiray in maxay hayday kolban yaro dibada lagu fadhiisto halkaas oo kale naagan bari kan halka inuu ka leenay maradi dumarkan waxay imka u dhalmadaayaan ama ba maxay hayday xanuunada badan ugu wacan ama rag u dhaqtarkii ugu waashay isagoo shilin haynin bay oranaysa in maxay hayday alaabta laga keenay China ee dhig alaabta halkan lagu sameeyay ee dhig hurdo wanaagsan ba xagaa laga keenay maxay hurdada ka gaay caws noocaas markay sameysato adiga ilaahay midna beer sheeg meesay ama taariikhda ama diinta islaamku ina tiri caruurta maanta dhalaysa caruur ka badan bay dhalaysa ugu dambayn hooyo Suleexa Cabdullaahi waxay ku talisay in dib loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii uu xambaarsanaa hiddaheena iyo dhaqankeena
دن كستا او ايها تبا قيب تلاباد ايو برامج كينا وحانو يدينكو هينا حارون تهيد دورو او دوان لغا اساسي عاسمة دا دالكني جمهورية دا سومالي لان اي هرگيسا هدبا داودايال انتهينان قدقلين سببتا ايو سيدا لو اساسي حارون تا قدر ير او كوبان آنكو داوانو هستن دقنكا او اي قادايان برباركو غاشامن دالك هيدها ايو دقنكا او كسوغن حارون تا هيدا دور وحن فيليا إن آد حسوستين هيسها أغفع وين دانكا داقنكا أنكسو نقضو حارونتا إهدى دور إيو سببتي كنتي إن لا أساسو ميد كميد آه ملكي لياش حارونتا إهدى دور سهرة أحمد محمود سهرة هلقن هاي نوغو ورنتو سببتا حارونتا لو أساسي نورتا سببتا إيقو كلفتي رأيقا نغو كلياتي ما الله لكن سببتا إيقو كلفتي حوية محالا شقايا أرتيس فنانين أجنبية ومر وربا مركا دلال شاكيسان نسوكو قينا يميلو هودي ميزيم كودي داقن كودي مركا وحاي أحايدون رياضة إذا إنا نمرون بال هلو مالا إنو نغو إسكالينا هاي وحينو نغو إسكالينا هاينا أيالان ونوحكرة دي بدو غايمان مركا تاسا إيقو كلفتي إنا نحي هاي داي سميو محاي حرمتاني كقد وانتهاي ميلا بادن أو كفرن مغالا دا نوحي كقد وانتهاي دي meelaha kale magaalada la fariisto waxa weeyaan de waa wax la dhisay oo maxay haydeen de waa daaro laakiin tani waa hidheenii dhaqankeenii gacanta lagu sameeyay ilaa cawskii ilaa mayraxdii ilaa kabadii ilaa aloolkii de way ninka wada arkay xariirtii oo nooc walba leh oo googooskii loo todobaalihii loo shanlihii loo saddexlihii leh man kala aqoon aanu markaan soo iibinay laakiin nimanka de waan kala bartay waxa weeyaan waxaynu leenahay inaga inoo gooni oo qurux badan oo cidinayna la wadaagin baa jira waa hidheenii dhaqankeena waa waxa aan daba fadhino aan hor fadhino iyo waxyaabaha kale arkaysaan waa waxaynu inagu iska leenahay oo inoo gooniya daarta waa linala wadaagaa maxay haydeeyaan wax waloo kale baa linala wadaa laakiin waxaan linala wadaagin ayaa jira waana tan taasaan igu kalifteena waxaana soo celiyay qalabka hidaha iyo dhaqanka ee aad u gaar yeeshay xaruntan ma si fudud ayay kugu soo galeen mise waqti badan iyo hantiba waa loo horay wallahi horta fikir arrintan waxay socotay muddo sanad iyo waxa marka anigu kaliye kumaan ahayn waxa aan ra'yigan wada lahayn Ismaaciil Cawl muddo dheerna way nagu qaadato waxaanu weynayba cawsba waanu weynay ilaa Ethiopian tegay jijigan tegay oo aan ka arkay festival lagu sameeyey hidiyo dhaqanka lasoo bandhigayey marka iminka waad aragteen aqali aqal soomaaliyada kalaba daryaalaha iyo ka kale aqal soomaaliga caadiga xagga dambe ka dhisan marka waanu
waxaanu ka galbeed baan ka doonay hawd baan ka doonay ee maxay hayd guban baan ka doonay wixii aan soo heli kareynay waanu soo helay ma malaysan hata anagu dhiga halkan ku sameeyno gubno dumar joogan qar Soomaaliyeeda sameeyayo ay qaloocinayaan ay dubayaan marka waxa weeyaan aad bay u dhibbadantay laakiin kulleyba hadana waxaan lagu tabcin de maxay hayd qurux male marka raayigana waa mid soo jiray muddo badan aan ka soo shaqeynayna haddana Ilaahay noo hirgeliyay kulliiba waxa leena farka reform dhaqdo oo dad qof walba hidiyada dhaqanka garanayaa waan u baahanahay si uu nooga tala nooga siiyo waxna u kordhiyo si wixina u soo noqdaan oo in caruurteena noo sameeyno aniga oo batay ugu dhoweyn anaga xaal idinkoo waxa leh sida wax kale u raadsan kartaan marka taas aan u kaliftay imika waxa iga dhiman marka dadku yimaadaan bay raadeen een aqaladani waa kuwii maxay haydeen galbeedka marka waxa leeyidi waxaan doonaynaa inaan burcakii burcakeeno because inagoo hidiye dhaqan leh ayaa hadana gobol waliba dhaqan gooni leeyahay oo maxay hay wax gooni leeyahay marka waan sugayaa maxay haydeen in burca la iga keeno aqal Soomaali isku dhan meeshii uu banaantahay in ceer gaabo la iga keeno aqal Soomaali isku dhan oo dumar hidiye dhaqan ka shaqeeyo aqal maxay haydeen ceer gaabaaba maan dhuyi la joogay qoloy reeb burcaaba ila joogay marka waxa weeyaan waan ballaadinaya insha Allah hadii ilaahay la qabto maxaad is leedahay way u taraysa xaruntani iyo kuwa lamidka ahiba dhalinyarada laga yaabo in aanay waligood ba arag waxay hidda iyo dhaqan u leeyihiin waxaan is leeyahay geedku dee jirid buu leeyahay haddaanu jirid lahaynaa dhe meel laga waraabiyaa ma jirto marka dhaqankeena iyo hidiheenu waa jiriddeenii marka dhalinyaradu way noo timaadaa ardayda jaamacadda imika noo timaada subaxii ardayda sekondariyada noo yimaada ama faaruq xumaar ha ahaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan oo subaxdii soo mara oo daawada marka ismalihi way iska imanayaan waxay isleeyihiin bal waxaan leeyahay dadhow soo arka marka waxaan jeclaan lahaaba caruurta yar ee iskuulada ku jirta in la keeno oo la yiraahdo balidiir inay dhaqankiina aan idin geynaynaa oo looga dhigo dee maxay haydayaan af Soomaaliga waa tiir la dhigi jiray af Soomaaliga iyo suugaanta lagu daraba maxay hayda qaybta suugaanta hadii la yiraahdo horta waxay u taraysaa inay ogaadaan in maxay hayday 23 ka Soomaaliland jirtay sanay jirtay in dadkani ka hor jiray inuu dhaqan lahaan jiray because burbur badan bay nagu dhacay oo xaqii maxay hayday xaq walba leh xaqii dhaqan kale maxay haydayaan xaqii ixtiraamka xataa leh xaqii tarbiyada leh marka inay ogaadaan in dad soo jiray oo waxan sameyn jiray oo dhaqan leh oo kala dambeyn leh oo ixtiraam leh oo waliba waxan u yahay in dumarka hidayo dhaqankan uu dumarka yahay aniga ta isii dhiirigelisayna waxa weeyaan waxa kaliyatay dumar ahaan aan ku faano in ragga Soomaaliland dheernahay ama Soomaali afka ku hadlo oo dhanba dheernahay inay tahay hidiye dhaqanka iyo samaynta dee awsaska iyo kabada iyo aloolka aad arkaysaan waa maxay faraqa u dhexeeya fanka iyo dhaqanka maadaama ay goobtu tahay xarun dhaqan kamanka iyo hidiye dhaqanka horta farq u dhexeeya ma jiro waxaynu lahaan jirnay heesa qaraamiya waxaynu lahaan jirnay heesa loogu heeso maxay haydeen marka cawska la sameynayo ama kabada la sameynayo ama aloolka la sameynayo ama geela la waraabinayo ama ariga la waraabinayo ama lo'da la waraabinayo maxay haydeen ama qasha la soo xareynayo waxaa jiray waxyaabo badan marka cuudku wuu macaaneynayaa waxaan cuudku waa waxa kaliyatay dhagaha dee dadku dhageysan karaan dhishdhex lahayn buuq lahayn qofka bini'aadanka artiskina ama fanaanka ahina aad ku garan karto qofkaasi inuu fanaan yahay aanu ku heesayn maxay haydayaan wax play baaga dee ama inta la duubay aad ku dul heesayso cuudku waa ka dadka kala saara cuudku waa mid macaan oo dadka isu keena fanahaana kala saara fanaaniintii hore markaa dhageystay oo cuud tumaya khatar daahir saara axmed allah naxariistikiisa xaajadan maandeeq magool marka dhegeysada hablahaas waxay soconaysaa waa dee maxaa dhimanba fan waa kaas ma odhan karo dhalinyarada dambe fan ma yaqaanaan laakiin fan iyo hidde iyo dhaqan waxay ahaayeen waqtigii hore marka waxaan jecelahay inay tii soo noqoto taas ay igu kaliftay markaan xasuusto in cumar dhuulaan ifkay ugu jeclaa fanaan heesa aan dhegeysto ayaan xasuustaan idhaahdaa waa inaad soo celiso oo aad maxay hayday xasuusato qiimihii iyo hidiye dhaqankii aynu lahayn
إن دتك برامج كي نداونا يا جرواقسو وقدام بين إن حد قد يقل هيد فنكاجي هيس نوعية إن وحن هيس ليه هذا ما دوقة إركي موجودها بدها ديجا مقطع هيس تا وحيس كلا عبد الناصر مع العيديد مرا هيس كلا كلا سدوي شيء مركب دشيب كسمية إن وهذا كيسانو موجودها بدها ديجا مقطع كام مرميو ملبد كتال لما لين كرين وقف لها يوم ندقو إن مركا إن عدك إيه ميس جواي سجع سكالة عدنا سربا إيدي في هستاسان دك أصابن دعيا. kale oo halkaasii iga muuqda mid kamid ah odayaasha ama maguurtida warbaahinta wasiid cali muuse waxa uu dhex fadhiya aqal soomaali qurux badan aan siid weydiiyo dareenkiisa iyo sida uu arko xaruntan dhaqanka ah in halka kan horta caawa igu horeysay sidaaba aan ku sheegay waxa weey aad iyo aad baan ula dhacay ula nayaabay waayo een aqal soomaaliga hidihi iyo dhaqankii iyo waliba kamanki iyo muusigii waxa aanu lahayn ayun baa meesha ka socda een dadkuna cunto wanaagsan oo iyadana dadku aad looga helay baa meesha lagu cunaya dhalinyaro badanna way imaadeen een magaalada Hargeysa oo dabcan aan lahayn meelo badan oo lagu caweeyo oo dadku ay dhalinyaro tagaan waxa weeyaan meesha ugu haboon oo magaaladana meesha kaga taalo waliba muuq ahaan aad ula helayso marka een waxaan kale iyadana aad uga mufsooday iyadoo dad ajnabi ah waan Soomaalideenii baheen ee meeshii maad waxaan kala waliba ka sii holo ka sii abadnay waxaa iyada oo dhalinyaro aan wiilal iyo gabdhaba leh oo aan demgrasay imika casriga music casriga ku dhageystaa music faraha badan leh isku dhex daray ay kamanka xiseenayaan oo ay jecelaysteen ayaa iyaduna runtii waxay ahayd waxyaabaha la yaab kale aan caawa meesha ku arkay marka runtii anigu dhaqan ahaan reer miyi baan ahay marka markaan kibadi iyo cawski iyo udubki iyo dhigti wixii oo dhan arkay si baanba u qeyrooday goobtan siday dadweynuhu inala daawanayaan hidaha iyo dhaqanka maxay dadku ka baran karaan baad u maleysaa siiba dhalinyarada aan iyagu garanaynin kabadan iyo maxaa la cawskan iyo alabka agabkan ku guglan meesha maxay ka faa'iidi karaan dhalinyarada dad aan dhaqan lahayn ummadu waxay ku dhisan tahay sideedaba waxa weeye waa dhaqanka dad aan dhaqan lahayn meel demeela uma socon karaan uma nahay kisan karaan marka qofku markuu ogaado
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا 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 كفاحين إيو وحكن يعني باهيدو وحكو برتا إناد وحقفكو وحس أبورو مركا وحوية وحا هيد وحكيلي مركا دكو هيل كريين إنا سمستان وإيك وليفا كسا سمستان دابع عدي مركا جرتي هدي قيدة هان لهيد هدي يوحكا لهان لهيد لغا سميو وحاولنا ندرب بالقو دا سمي مركا دادكو درتي بها يستين درتي بها أسها شي إنا إيكا سمستان كبدي عوسكي يوحيري مركا تيركي لتاجي دكتا يوضبك يو يجون لها مركب وحى صور دم وحوي وحيد اللي يرد وبهين إن أي برتان وأي كفا إدستان وأي دب وجدان وحي يوس إنه لشي هرة سدي هان شرتي تاريخ هان وحاب يكون أكسنان لهيد إن ما نمرني يا شام عدها يسكولا ده الجودة جو وحيا بها كان إم كائن وهل كان كوارك إنه إن إن سكولا ده الجودة ده الجوس وقاد الجودة جو ما هتسنة سعيدة هذا هو حبين كمد جديدة كوميشن كدورشوين كقرن كسومالي لان عصب داوديال رقن كينا يهدهينا لينوغو بادي سوعا ما تريرا وحا آد أركيسان أقل دمايستران أو آن كده حجرنو دمانتي وا مايد إن سومالي لان وا عوزكي ألولكي كبدي سانتي كرباشكي إيو أغب كليه أو بدن sidan hore idinku sheegay waa farshaxanimadii haweenkeena Soomaaliland ama haweenka Soomaaliyeed meel ay joogan ba ay caanka ku yihiin daawadayaal wax la soo gaaray guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena garwaaqso wa soo saaristi iyo tabintii anigoo ah Nimca Cabdigool iyo kamaradii Cabdi Umar Jibriil iyo Khadra Bibi Ismaan waxa farsameeyay jimcaale oo cali dhamaanta iyo dhamaantiin tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida waxaanu idin kaga tageynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah.